assalaamu calaykum. Dhul waa la kala leeyahay balse waa la wada dayi karaa, waana lagu wada noolaan karaa. Mafahanti shalay waxaan baraa bulshada ku arkaya dalxiiska Daniel goorma beer yeelateen? Ya dhuumashaad ku baxdeen? Waxaa waaye jidcadihii qaadeen? Deex leeba lahaadeen iyo maxaa lahaa iyo geedo dhaadheer iyo waxaas leh meesha ku lahaadeen? Goormay Daniel degmada Daniel ay cambe iyo moos iyo adduunyo ay gaartay? Taas ma yeelin, dhulkaas waa gobolka Shabeellaha Hoose, waxa la aqbalayana ma aha. Ya baashaal u aad damaashaad caadi waaye, laakiin waa leeyahay b b c da xataa way ka saartay. B b c di sawiradaa soo gelisay oo way celisay. Meesha arrin baa ka jirta, laakiin waa la isku fahmay waxaas ma soconayaan.